xaflad aad u weyn oo ay Soomaalida ku dhaqan magaalada Manchester ku soo dhaweeyeen garaad jaamac garaad Ismaaciil oo ka mid ah ismada Soomaaliyeed ee SSC xafladan waxay ahayd xafladii ugu ballaarnayd ee Soomaalidu sameysato sida uu sheegay maayirka magaalada Manchester oo ka soo qayb galay xafladaas xafladan oo ay hadal kala duwan ka soo jeediyeen aqoonyahanno Soomaaliyeed waxaa kaloo lagu soo bandhigay riwaayado suugaan kala duwan madashan xaflada lagu soo qabanayay oo ahayd madal aad loo soo qurxiyay meel kastana lagu xarnay halanka qaranka Soomaaliyeed iyadoo oo meel kasta ay taagan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku labisan dhar ay ku qoran tahay SSC Soomaalinimo sinaan iyo cadaalad iyo liba calanka Soomaaliya xafladan oo dhalinyaradaasi ku fureen heesta calanka Soomaaliyeed أو كسر
soo shaqeysay waqtigoodana u hurtay in xafladda ballaaran ee sida quruxda badan loo soo agaasimay ee sharafta leh intii iyadu waqtigeeda ku hurtay hawshana runtii ka qabatay iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer manchester ilaahayna kheyr hayd ka siin haddaynu soomaali nahay waad ogtihiin xaaladda maanta soomaali ka jirta waddankeeda xaaladda aynu ku jirnana waad ka warhaysaan waxa aynu kaga bixi karnaana waa midnimada ummadda soomaaliyeed oo garba isqabsata weyn ilaahay waxaynu ka baryaynaa ilaahay inuu soomaali karaamadeedii iyo sharafteedii soo celiyo ugu dambeyntii waxaa xafladan shahaado sharaf lagu gudoonsiiyey garaad jaamac garaad ismaaciil maxamuud maxamed xasan maxamuud boocame soomaali janaal manchester